waa qayb ka mid ah wax garadkoodayaasha deegaanka Carmaale ee gobolka Nugaal ee Puntland. Cabashadooda ayayna ku sheegeen in dhul ka mid ah deegaanka Carmaale iyo Qariseexay loo sheegay in la dejinayo dad barakacyaal iyo ajaanib isugu jira. Waxayna sheegeen in uu yahay dhul daaqsimeed aan la deegaamayn karin. Waa sidii hadalka u dhigeen. sababta aan ugu hadlayno waxa weeye waxa la yeeyay waxa soo raraya kaamanka ee barakacayaasha iyo kuwa hor dad hor la oo hadda la deegan loo la raadinayo ilaa waxaan la ku yiri 14,000 oo guri baa laga dhisay meesha tan waxa weeye waxaan qaadan karaa hadda kor 2019kii seexay waxa la yeeyay barakacayaasha la dejinaya 2019kii oo guri laga dhisay dhibba oo afar wiil oo intooy ka shaqaysay wiil yar oo farmaanaan maqlayaan oo hawsha ka shaqeynaya wiilasha waxaanu baarkan ugu jeedinaynaa inay arintaa ka laabtaan hadii dawladdu warka haysana hawshaas uqaalba wadan ku leeyahay odayaal buulayay ismi leeyahay ha kala tashadeen waxa weeyaan wixii loo arko xal ama danguud waxa weeyaan anagu diyaar baan u nahay waxaanu isniri ninku intuu nool yahay buu talaleeyay ka hortaga hawsha hanala ka daay oo maamulku waxa ka qabtay oo ismadu waxa ka qabtay oo islaanka suldaamada waanu ku xunnahay deegaanka Carmaale Kheyr Seexay aanu qaraar in deegaan laga dhigo magaalo ma ogolin haddaanu xoolo dhaqatada Soomaaliyeena ma aanu ogolin annagu deegaanka waxa weeyo xoolaha iyo dadka iyo baanoogu nool waxaan nahay dadka dhalinyarada wadanka shaqeynayay waxa dhacay balay inaan guriga ka duminay waxaan diinay dooxooyinka in silig lagu xiro waxaan diinay in reeg laga mudo waxaan diinay geela barqamaalka in dhirtan lagu jaro ceelashan lagu qurmiyo waa diin xoolihii hadii loo diiday kii wax baleenayay war magaalooyin iyo dad barakacayaal la keenaya waxaan aqbalayna ma ma doonayna hawsha in dib loo soo celiyo dawladda gobolka iyo degmada awalna hadda ka hor keenay hawsha haddana kama aqbalayna arinta ha ogaato inay shaqeyso oo dhulka waxa weeye ay nidaamkiisa ka shaqeyso waa ku raacsanna laakiin wixii dhib ka imaanayo oo dad ku dhimanayo waxaa la rabaa in si fiican looga digtoonaado meesha ku habboon ha la geeyo laakiin meesha xoolo daaqeenka ah oo haddii abeedmaayo aan la ogolayn oo deegaanka ah oo haddii abeedmaayo deegaanku dee wuu kala dabacsan yahay hadda kuwa buurta la geeyay waa soo dhaweynay waa kuwa si fiican baa loo galay buurtuna oo fara badan tahay intii la doono umada la dejin kara laakiin waxaan u dhigaynaa Carmaale ma ogolaan doono waa danaynana beeraley baanu nahay beerta dantu ku jidho waa ogolah meel iska xiran iyo waxbi iska waxbi isa ma ogolin GPS-kan la sheegayo dad gaara wata la leeyahay waa maqalay lama shaacin yaan la moodin inuu siyaasad iyo dhudhuub noo geli karaayo ma ogolin mana yeelay farax iyo mani Nihon Cable TV garowe maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato